madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayrici iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa saaka subaxnimadii soo gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigan madaxweyne ku xigeenka oo ay weheliyeen wasiirka Gaashaandhigga, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku xigeenka warfaafinta, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo masuuliyiin tiro badan ayaa saaka u ambabaxay jiida tukaraq ee isku warfadhiyaan labada ciidan ee Soomaaliland iyo Puntland. Madaxweyne ku xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray jiida ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliland, iyadoona jannada ugu sareeya ciidamadu ay uga warbixiyeen madaxweyne ku xigeenka xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Meesha la yidhaahdo tukaraq 7 kilometer goobka horeysa ciidanka qaranka uu xaalkan degay oo qabsaday 7-8 bishan muxuu ahaa bisha koowaad 8-8, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, isla markaana si habsami ah ay u qabsadeen dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd, si fiican looguna soo dhaweeyey iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa uu xumudan yahay wixii loo aasaasay madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana jooglo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa uu harsan xuduuddii 7 kilometer ayaa noo harsan, xadkii Soomaaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii ilaahay ilaahdo. Soo dhaweynayna oo salaamaya ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Sayrici iyo wasiirada la socda, taliyaha guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo guud ahaanba wafdiyada ballaaran ee meesha maraya bara saabka maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkanaanu joognaa waa meel ka horeysa tukaraq 7 kilometer oo u jeeda dhinaca xuduudka jamhuuriyadda Soomaaliland ee bariga Soomaaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsado hawshiisa. Hoggaaminna oo noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Salaan kadib mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey kulli, anagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiyan waxa weeyaan warxadkaygii baan tegayaa iyo tegi mayst. Imika waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno, walaalaheedna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay. Waaye dhiig Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waxa weeyaan inaan nabad ku wada noolaano oon jaar wanaagsan noqono. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka Gaashaandhigga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Sida saraakiisha iyo taliyaha ugu dhawaajiyeen waxaanu joognaa jiidii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Soomaaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilometer xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey weli xuduuddeena waxaan u jiraa in ka badan 7 kilometer. 7 kilometer in xuduuddeena u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaanu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed walaalahanahay. Walaalada inagu ma wadno, wixii waajib dastuuriga na farayay sharciga constitution keenno, weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daaqal kaga jira xuduudaheenni. Walaalada hadda inaga soo horjeedo walaalaheena sida taliyu ka dhawaajiyey walaalnina kuma caana maalo. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle maanta halkan la soo gaarsiiyey. Marka hore mahadda ilaahay ku soko, waxaanu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Soomaaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriga halkan maanta u jooga dhulkii Soomaaliland oon xuduudi ka dhoweyn
kana jooga maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan marwalba waa u heeganka ugu yihiin difaaca qaranka waxaana maanta idinku dhimidnay halkaa u soo joogsanay colaad maaha waxaan u dhimidnay idin mahadnoqno oo idin baarigno waxaa kaloo dhimidnay inaad idinku waarino ama idinku dhiiri idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan aad ood mar walbaan ogahay akhlaaqada iyo dhaqanka ciidanka soomaalida maanta muddada uu jiray sida uu soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo inaad dadka aad dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan waajibkiinaada idinku fushanaya wixdaan daas idinku yimaada mooyaane inaad maaratay saa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo in magaalooyin maanta degan oo maaratay walaalina soomaalida jaarka nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankee doontaba ahaatee inaydan mani wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna tu ka baxsan idaan ku tallaabsan maadi ku dhibidnay aad iyo aadna waa idin ku hambalayna runtii shaqada ballaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maaratay garbaho ah iyo dhammaan mintaliya ilaa iyo maaratay askariga hooseeya runtii waana mar walba waxaan ku majaaranaa ummadda reer soomaaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka nagaga soo noqonaya shacabka mar walba waqtiya waxaan garanayaa xukunkeegu cusbaa oo maaratay maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dad kuu arkaya dad bahalah oo aada u qayli jireen laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhawayntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin marka dambey jecladaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay soomaaliland ka degan yihiin ama goboladana sool iyo sanaag ka degan yihiin aada shacabku u soo dhoweeyo uu ogaadayna inaa qaranka ciidamada qaranka soomaaliland ee ciidamo aada u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay ee ah taakulaynta shacabka maaratay Mawlid Cali Star TV Laascaanood.